السلام عليكم داهر. وعليكم السلام يا مسافي، هاو ار يو؟ وافي انا هاي داهر الحمد لله. قالوا تبي دكو ودا او ييان لا دبدان ملكينا وا كورتيا سوي سوي قفي والله وعدي بكادي سيقو والا بعرو بعرو ادبا ذا خو هذا شو قلت ما مسافي اسراني ما مسافي ومحيسن وحا اوغو خيسو انا با وعا وحا الى قلق داهر ما هو هذا اصلا سهر هي مركه ولا ما مسافي شيخها كنت مسافي مع معك في قلبي سوي سوي انا ديرتي سيتحي وكوفي على يوسف سكوكا يدرن انا كصوى عبا ما اوغبا قال كي واي صوى عدا ولا الكين واوغي هاي daahiro waa idin salaamay habeenka idin wacnaado waa ikana anoo socdo ma dhimata lay dhaha aniga ma dhimato she's still alive you are still aan isoo wicin oo ku ducay heenin indhaha ma saarin rabbi ayaga sareeyay waxa u maleeynaa bulshada soomaaliyeed yaani aniga calool xumaan ku riday ما فهمت علاشي وي هرتي قف كست وحي لهدهي داهر واكسو هرجيد قبيله وكهدلا داهر واكسو هرجيد هذا سجعيل كيسي ابو بلاوني تاغين واي وحي انيغي وخيرنا شيغا دتكاغا كلا ما شيغا يا صحابتاد واي مارك وحا املينا ان عجلت كو سو تورا املينا او بوساس كتيمت اما فين والله ما بشكو ساي gabar shukri inda la dhaxo oo ciyaal muqdisho ah oo weligeed gobol degin oo reer banaadir ah markii qixi ee dagaalkii dhibaatooyinka dhaceen maanta boosaaso degan dadkii waa la kala miirmay laakiin banaadiriga ee dadkii isla noolaan jiray ee farxadda iyo walaaltinimada ku wada noolaa dad weligood isjecel waay horta شكري waxay soo duubtay video baraha bulshada ay soo dhigtay aniga xataa waxaan ka arkay waxaan ku arkay si sudfa ah oo gabar saaxibadeeyo talyaaniga joogta ay soo dirtay aadigay markaa ku raadinaysay dhibaatay tabanaysay wiilkeeda saleeban waay habar gidir waay caruurteeda gabadhaas een waxaana looga xiray South Africa oo ku xiran yahay gabadhaas aaniga same age aanahay isku dhaw wax yar aan laga yaabaa inayga koreys laakiin dad islahaanahay oo hal meel ka wada yimid dadkeenna hore anaga qabiil ma aqoonin waxaan naqaanay wada noolaasho farxad iyo saaxiibtinimo shukri ajaladeedii isoo gaartay iyadoo dhahayso daahir hal eegu share garee i think in qof kasta ku soo share gareysan u maleeyna aniga xataa iyada imeyna ogeyn gabar talyaaniga joogta u sheegto Trisafia ku jirto oo daahir maalmahan aawinayay oo wax markaas ay Tris meeshan ka soo raacayba waaba walaashay darteed marka saas uu ogow ummada dhan oo magaalada joogto haddii qaabili karti daahir oo war waa ku yaala wixii la gaar wala caawinaya fiiri anaga marka binaadana ha marka waxa la soo gaaray xilligii aan idin caawinayay oo aan noqonayay frontier dadkan ku caawinayay oo beeshinimada isku dhaafay inta ka gaadhay waxa ay aragtay ku caawinay diyaar ah ha ducada ba kaaga daran ajalada la soo duubaya duca la soo duubaya iga gaarsiya leeyahay cimriga allah u barakee awlaada allah u dhaafo caafimaad allah sii hadda ma ba kaaga sheekeyn karibo marka adigaaba waxa u maleeynaa in taariikhdu ku xusi doonto oo laga sheekeyn doono oo aad noqonaysid maaragtay Somalia prince taas la soo waya bismillaahir rahmaanir waya ku babsi babsi mari gaarsi mari ka warka afurne mari gaarsi shaqada garaac tap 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 shaqada garaac shaqada garaac shaqada garaac shaqada garaac shaqada garaac adigaa fahansiinay kugu dhuftaan adiga wajigaada maxamed oo waa ku salaamay walaalkay macaan aniga adiga waa iska warqabnaa taleefanka allah ku barakeeyo inta meesha saaran walaalahayna waa salaamay hadaa idi iloobaha ila yaabina geeska madaxa geeskiisa lay u dhuftay waa jaq wareersanahay waa ka qaaday walaashay waa kula saheen insha allah yakuunu qeyr insha allah yakuunu qeyr aguushu waa gaarnay wax yar baa dhiman shaashada milyanka ku tuura ka shaar gareeya guushu waa gaarnay waa gabagabeyskiya la soo gaaray waxaan rajaynaynaa dadkii dhibaatadan geystay inay remorseful sameeyaan inay confession sameeyaan you guys need to come out and just confess
confess your sin so you can get forgiveness. we're gonna forgive you as a public, as an audience from Safi. So you need to confess your sin, please, and take responsibility. You know, hell accountability. And take responsibility, please. Kutur Shasha the million, Safi. What have you know? We are very sorry. We are very sorry. You know the fishes that you faced it before. Mm-hmm. I feel very sorry, Allah. Maya mawqal ma aniga waa bedelanahay dil kale oo ima dhinno marka waxa way walaalkeena waa jecelahay dadkayga waa jecelahay ma ihi dadka ka sheekeyo family affair waxa jirtay ragii waaydal badan wada hadal waxay dalbadeen magtan inay bixiyaan rag odayaashadan waa la hadlay waxay u muuqataa arrintaasi inaysan suurtagal ahayn inaan qaato mig sida aan ka dhadhamiyo hadalkaaga sida aan ka dhameeyey odayaashada dhaqanka sharci ilaha heshiis hadalkooda sidaa daraaddeed waxaynu ku soo gebagabaynaynaa kiiskii maxkamadda sidaan waxaa weeye sawirkaas gabagabadii baarista weeye waa yahay cabdinaasir cabdi ciise cali maraykan follow cabdulaahi maxamuud calasow goof joogi iyo axmed nuur ibraahim maxamuud juge afarta nin afarta nin ee habeenka kugu qaaday gaariga afarta nin ee habeenka gaariga kugu qaata afartan weeye cabdinaasir follow goof jooge iyo axmenuur jooge sawirka koowaad labaad saddexaad saas dhaysa dadku u fahmaan magacaysawirka koowaad waa cabdinaasir ninkaba dhibaan sawirka labaad qof baa la rmafgareeyey anoo arkaaya gurceel tifia lasoo celiyo daahir diini gurceel maxaa u tuurtay gurceel soo saara soo qabo daahir diini sawirkooda waa cabdinaasir ninkaasi nin dimbi aan ku haysanno ma aha habeenka baawarka marka wax loogu qaadaa waa la socoyey laakiin dembi ma gelin oo gabadhu badbaadiyeba ninka labaad ninka gabadha dembiga weyn u geystay weeye cabdi ciise cali maraykan follow waa uu sigiri daarood ninka ku xiga ugu hooseeya shaatiga muuqataa fanaankii cabdulaahi maxamuud calasow goof joogay ninka kale okiyaalaha qaba ee ugu hooseeya waa axmednuur ibraahim maxamuud oo loo yaqaano axmednuur juge oo isagana ah nin mariixaan oo celiya afartii nin ee kiiska uu gala kaasoo ahaa halkan waxaan rabnaa cabdinaasir waxba uma haysana dembiya kiiskana wax lagu kuma laha saddexda nimoo kale markii aan fiirinay hadalkooda dhegaysanay garashadooda dhegaysanay waxaa mataqaanoo cad in mataqaana ilaahay kuma sabadide aan laga fursanaynin dadka ituuraale gurceel ma ahan isniijinimada ruufyaanimada iska dhaafa gurceel inaha waa ogtihiine waxaan go'aansanay inaan maxkamad aadno oo looyro aan qabsanno simbal wixii aan ku helno ama aan cadaalad u helno adduunkan cadaaladunta leh ama aan saafi cadaalad u helno ama yaan loo helin maadaama baarista ay soo gabagabooday maadaama aan qof kasta hayno dokumentigiisa baasaboorkiisii
adreskiisa meesha ku nool yahay iyo wax kasta oo ku saabsan waxaan ku aansanay in looyaro aan qabano ona wax la gelin wada hadal haba yaraate mig laga qaadin aan sharcigaasi gaalada wixii ka soo buxo aan u deyno waxaan rajaynayaa dadka soomaaliyeed inay ku nool faatixad noo akhriyaan inuu ilaahay noogu guuray kiiska awadno waxa kale oon ka codsanayaa maamu saafi inay soo furto akoon number salaam bangi iyo telefoon hormuud oo isku xiran iyo idahab kadibna gabdhaha soomaaliyeed ee dadka soomaaliyeedba ay ku sameeyaan donation si dhaqaale ahaan aad u noqoto qof financialkeedusan problem ka jirin oo aad wax ka dabarto looyarada iyo kiisaska iyo safarada la gelayo intaba saa darteed berita waxaan kaa rabnaa inaad soo furato bangigii donationka lagu samay lahay iyo telefoonka evc blaska ee donationka lagu samay lahay ha ha yaraysan dadka lacag badan bay bixinayaan dadka soomaaliyeed si lagu taageero haddaan lagu taageeri kiiskaaga waa laga yaabaa in dhaqaal darro uu istaago marka ma rabno in lagu taageero wixiina adiga aad noo manage garaysan rabnaa horta walaalkay daahiro maanta waxaan taaganahay guushi koowaad oo ilaahay subxaana watacaala indhahayga keenay waagii aan ku dhahay ilaa hadda yacni inuu markhaati ilaahay loo qabsado markhaati ka weyn jirin markhaati la cogsado oo ilaahay ka weyn jirin in maanta raggaas habeenkii waxay igu dhigeen oo ayagana caawa ayna dhageysanayaan ayna daawanayaan ay og yihiin dhibkay ii geysteen haddii maanta aniga ay ahaan lahaayeen rag soo garaaba oo soo istaaga oo dhaho dhibaatadaasaan gaarsiin ilaa adduunka waa lagu arkay qof dhib sameeyey waana lagu arkay qof dhibkii inta ka soo baxay soo istaagay cafisaan rabaa waa kuu qirsanaha inaan ku dhibee yacni waa kana abalajaiskeygaa sitaa dhahaayana ma aha waa rag lacag ku bixinaayey in lay aamusiyo oo qarash ee uga baxaysay in layga dhigo aggressive oo yacni ummadda aan ku noqdo yacni qof waalan oo kale yani waayo qof iska hadlayso oo waxbaa igu dhacay leh oo haddana aan la aaminayn laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin daahir ayaa ilaahay noo soo diray oo soo daahiriyey abaalkeedana ani maba kaaga sheekeyn kari caawa abaalkan kuu haayo ilaahay ayaa ma aragtay og abaalkan kuu haayo haddaan duco leeyahay oo ilaahay oo addoommadiisa masaakiinta ee la dulmiyey aan ka mid ahay daahirow ilaahay saad iigu dadaashay oo aad bulshada u tustay oo aad maaragtay sharafkayga iyo qayimkayga iyo maaragtay aad u soo celisay ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu ilaahay sharafkaaga u dhiso oo adduun iyo aakhira owlaadaadana kuugu xafido say kheyr qabo ilaahay kaa dhigo oo ilaahay adduunkana sharafii karaamo kuugu yeelo taas horta waa mahadsanid laba kuusoo hartay bulshadayda soomaaliyeed aan ka dhashay ee aan intaasana ku hor ooyaayay ayaan caawa haddana dalabkayga aniga oo qalbiyan iga soo go-day u dirsanaa waxaan u dirsanayaa bulshadayda waa u jeediin xaqiiqdii oon biyo lagu dhibcinin oo aan waxna ka dhinayn waxna lagu kordhinin inkastoon jeclahay daahir inuu cabdinaasir ii keeno oo bartaa noo soo fadhiisiyo maadaamaba aniga aan u gartay inaan maaragtay ilaahay dartiis habeenkii situationki jiray ouba noqdo ninkii uu isaga yahay inaan aniga u garto walaalkay si sharaf leh bulshada horteeda aan taaj ugu geliyo kuna cafiyo raggaana kuusoo haray ii dhibaateeyey ee garan waayay inay dhibaatadooda ka abalajaas garayaan waxaan ka codsanaa dowladda soomaaliyeed dadka soomaaliyeed in gabdhaha yaryarka ee ejkayga ku jiro iyo kuwa hadda dhashay iyo kuwa lixda bilood jiro iyo wiilasha laysku duloolinaayo oo aan sharci lahayn ayaan rabaa inay sharci yeeshaan anigu diyo kasta haddii laysiiyo jooggeygao dahaba laysiiyo iima soo noqonayso my 16 years old that day it never come back wax soo laabanaayo ma aha waa kasoo gudbay imtixaankeedu waa kasoo baasay ilaahayna waa igu guuleeyey bulshada soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo ilaahay dartiis u weydiisanayaa qof maanta hunguri doonana haddaan ahay waa hore 5 sano lasoo dhaafaa lii arki lahaa walaalayaal garabkayga istaaga ilaahay garabkiina ha istaago khaasatan haweenka soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeed wiil iyo gabar leh ganacsato cid walba oo maanta ii naxaysa ii jiir naxaysan ku gibil ahay een ku dareen ahay
أكاون كاس هاي جسوا بوحيانو رجعنا محكمة لكرو حقي جسوا قاتو أو ما أنت قبلها الصومالية المركي نين دلني يرى أو نباتي أو كفكرو بقول سنة حدا قرتر والوسو قبندونا 100 years حدا قرتر والوسو قبندونا إنه ويلك الصومالية مدحي سقص ورنتو أيان ربا هادات إذن كقرية قادان القرآن هاي هادات ألك وطرتان ألكان هاي لكن الله سبحانه وتعالى قرب كي كموسم بحن ولجسنا كبحن مايو أنا قلنا من نقنع عدونتي أنت جسد هذا لسي إلهي كوكفر سي من نقنع إلهي إذن كيس مارك وإذن شيغايا ولا لهيجيو إذن كان إذن حيستا دادا إيتهين قعلا إيتهين ولا لا إيتهين إذن كان إذن كربا ولا الكينا aan maxay daahir ala soona waaba iga masuul ana hadda idin sheegay masuuliyadeeda madaxiisa saaranta ana us saare aabahan uga amar qaadana walaalahay uga amar qaadana masuuliyadeeda daahira madaxa taaj amal ugu galiyo mana umaleena inuu cidleynay walaalahay idinkaan caawinaad idinka suga hadalkeygana intaas uu ku egyahay hadaan ani guuleystana gabar Soomaaliyeed oo dhana guuleysatay hadaan banjarna gabar dhano banjartay ayaa jirto ولي بقبر من تقاسي في عن وشيغا داهرنا إنو إيقا جارسيان جعلا آنيقا وحان أباهانا هاي مدحنا حتى آدان كوسو قد بنا داهر وحكستو أي أكون كوسو واي يا دادا إيسو قرأي إنو علي عالمر قو عليو واي بسم الله الرحمن الرحيم مون يا المروين كيسكي دعوت دعيان ودن مدفق كيس دعيكو سقال بقصيتي لحدي وأفرتانين هالكان متقنا كصورن كو عبدوتين قبر ليادو سافي الشيخ عامر هو قبر ذلك صارن هو قبر صوماليت هويه هراب ابقى اسمانا هرتي ابقى ري امام قبر داسي كون سغال بقسيتي لخدي دغمده هولوداك ايا لغا عبدوبتي افرتانين ايانا عبدوبتي نينكا كواد عبد الناصر بالياده ومدبان او اوكيالها مدو قبا ninkaasi gabadha waxa uu magaysan wuuna badbaadiyay oo ka xumaa sidii loo loo galay isla loo kufsanay ninkii ku xiga waa daarood waa harti waa warsangeli waa dubays waxa leeyahay Cabdi Ciise Cali Mareykan baa leeyahay nanasta fulu baa leeyahay darfool ninkii wax kala haa wey shaqada leeyahay ee ku tiilay kasoo horjeedka Baar Cariish iyo tip top gelato ninka kale ee shaatiga madu qaba ee sawirka kaga muuqdona waxa leeyahay Cabdullaahi Maxamuud Calasu goof jooga waa nin hawiye ah oo mursada ah oo Abakar ah waa nin fanaano rekenada ah ninka Swede mu degan yahay oo kale madu wato ee madhibaan koow ka ku xiga Mareykanka mu degan yahay ee Fulu labo ka mursada ku sii xiga ee fanaanka Cabdullaahi goof jooga loo yaqaanana ama Cabdullaahi goof loo yaqaano kanadu degan yahay ka ugu dambeeyay muraayadaha qaba ee shaatiga aad qabana waxa leeyahay وحل هذا أحمد نور أحمد نور إبراهيم محمود جوجا يالي هذا وأنا مريحانة والدارولا وعلي مريحانة أفرتاني كيس كولا مركي أي قرتين عدا ملك يعني أيقونا أي سكون مرقاتي فرين دت كي وش جاين الله هري واحد عطسين إني بحيان مكتة بدوميها لهذا رباروح أيان السوق هذا جو أنكاس مكتة سافش عامر إني بحيان oo ah konton halaad inay bixiyaan ama $100,000 laakiin saafi arinta way diiday waxayna ka doorbiday inay dacwad aado sidaa darteed kiiska maxkamadahooda ayaan u qaadayna looyra ayaa loo qabanaya maadaama maxkamad loo qabanayo fulow shalay wuxuu soo wacay darbo wuxuu weydiistay shalay in arinta lagu dhameeyo wada hadal waa kale oo arintu nagu noqoto culays hal qof qofu haddii hal qof kufsaday halka qof aan dhinay hebel baa kufsaday laakiin saddex nin baa kufsatay marka arintani maxkamad ayaa ay saaciidun gabadhu san u maleeynaayo waa British citizen weeye passport ingiriiska saafi ma haystaa passport ingiriiska ah waa haystaa okay marka waxaan rabaa kelmadaad ugu dambeysay kula hadlaysaa ragaas inaad nimid u lahaasho kadib سيدي بلانتو أحيد أكون كان أصف فريسة أكيس كنا دعوة لنا عادينا إيه محكمة ها إن هرتا
ويلشان هبين كي قبل دي سارتنا واكوشة قصوا ما هتاسنا ما أنت مقالة مقدشين لجوبتا لكن محيه تهرت الدنيا حسن علي الدنيا حسن علي على ده قبل دي يقول ده بدرتي وحوالله يعني ده لشدة ده نحوال لقيته مركي أولو ده يقول تدك تيك سوديتك اللي واجكا محيه جونجل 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 يتكلم ها فمي هذا أبو يكونوا هادنا أفقو يكونول نين عيرا إقابينا لهيد I don't know أنيقا ما قاعد موكا محاية هيتو هادي هادل ليراها هورتا هادل أنيقا انتان سو بوحيي يوتيوب كا هاداد دقيستان إذن كابا إبران دونا لكن هادنا وايدين دمستيرا بنا آدن كإلهي كرامو كدليي مركو دلاناي عنق والبقو إلهي أبورتي كرامو أيو آدن هيسا كرامي أنيقا كرامدي ربي إسيي الشرف كيجي القيم كيجي أن ماركتي هكسناي قربهي قصارناي أي ويلشاني وحي وصودري معقان بلانك وحو أهاي مؤغي أيقا عاو أك سببتكو كلفتي مؤغي أيقا عاو أك قيم كيجي كرامدي دي ينولشي دي أي هل هبين كاردقان وحي يقول كلفتي يعني سبنا آذني مكبحة داتكو مؤكتا الصومالي دا مجعلو خنطة مجعلو إن لغا حدلو ديب داون لو حدلو لكن الدوية دو داود وحي كجرتا مركا خنطة يحق لبيانية كجرتا آنيقا هويان هاي شن عرورها علوشي دا كسو بحدي إلاها اغطة لغالي إنان الدونكا كترمو سي نولادو أنسو غارو إن نولش مانتا عن نوله يكرامض عن ليه إلاها وقلت لقلي مويانة رقاس عنيقة وحي إقدقين قف يعني أن دوني دا مانتا صارنين نمر كيغا دباتا ويني قرسيين أو أن بنا آدن كقارين قف والبو نبكاس قاران إلا دريمي كرا قف كلمة أغان كرا وحالي رنين والبابوك تيسا إساقي بالبشا waxa ku xigto ninka goof jooga la yiraaho ayaan ka garanay umada dhan waa u sheegay waraaniga ninkaas aan aqaanay waxa kale waxay yihiin dhan ma aqoonina iraa wa haday meel iga hor imaalahayeen way isiri kareen way idili kareen wajigooda ma aqoonin say u yaalan ma aqoonin een humaga humaga iyo magaci iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuusteedu ku koobana ku jirtay ninka عبد الناصر للي يهم مقعي سواء يقول دقي عدو استقي سكوكين حيرو أو فيديو كول إيه سواء عن سي عن وحقيق صدوا سي جعلالها والالكي داهر ومعنى إنا ويلكاس فهم سيو وحي دعي إيه سببتا عن ويلكاس وعفيه adduunka korkiisa aan ugu cafiye sababtoo ah wiilkaas waxay ila ekeed in la soo kaxeeyay markuu dhibaatada i haysto iyo hooga iyo baa i haysto uu yahay ninkii loogu daba mariyayna uu yahay oo la yiri micnaada ugu dambeeya markaan anaga dhameysano isagu aha waxaana aniga ku iri walaal maxaa iga rabtaa weli ma iloobin hadalkayga walaal maxaa iga rabtaa gacanteedu kor intuu qaado ir waxba ka marabo anagu marabo ee ilaahay idinkiisa baayo mana ka celin karo laakiin waxaan ku awoodaa inaan ku celiyo gurigaaga ku geeyo ninkaas intaas ma dhexmarte intaan xasuusto waa markii ilaahay maanta haduuba akoonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sida yiri iyo dhibaatooyinka ragaas i gaarsiyeen on intaas cabanay on talyaaniga ku arkoon u caruurobay darto anoo ka sii dhumanaya oo isleh malaha yaacni shalana waxbaad qarinaysaa umadii ku ogaanin haddana mi Italy Abdullah Goofjo kaaga daba yimid stresski aan aniga ma aragtay u galay dhaqtar wixii oo dhan aan ka soo dabaashay intaas soo sanaan soo maxayd soo halaagmay on dhulal kala duwan soo maraay oo meel aan imudneen soo maraay oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro oo aniga hadaan dhinta xataa ay dadku ka sheekeyn doonaan in noqonaysa gabdha ilmida oo sidaydo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin in malaayiin marka aniga tayidi waa diiday inaan qariyo waa diiday inaan Soomaali ka qariyo waa diiday inaan waalidkay ka qariyo waa diiday inaan walaalahay ka qariyo
taasna waxaan u sameynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yiraahdo lacagna si hadii kale ku kashifeynaa waxaan rabaa inay dhahan miraayadahana soo saar waliba anagoo daba waaweyn siilna ilaah siilkana ilaah sameey guskana ilaah sameey barkasna soo dhiginay dhahan rabaa oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed oo dib dambe kufsi looga baqin oo sharci la yaqaanana ka soo baxo aniga waan ku dhaartay waana ku dhibana haddaan ku dhintan waxaan aaminsanahay rabbigii abuurtay inuu ugu karaameyn doono barkii xaqqa haddaan isbeddel imaanin oo bini'aadamku isbeddelin ilaahayna ma beddelay samada noogama soo deganaay marka wuxuu idhahay aboowe halhal u la hadal ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yiraahdo naagtan way jeclaan jirtay jaceyl dirtiis waa waxa ii daba joogto naagaha guursaday ay goof joogo abdullahi goof joogo kanaan ha way yaani waligay jaceyl iska daaya aqoonta aan u leeyahay ku bartay waxay ahayd inuu bas wadi jiray gabadhaana oo la socon jiray wax kale oo ka aqaan ma jiray markay isla socdaan waa wada salaami jiray waa dhinac mar jiray jaceyl iyo wax la dhahana bini'aadamku waa isjeclaadaan dhalinyaradu waa israaxda laakiin aniga ayaga amal iyo wax la mida maba ahayn ta ku hamisa ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigayba han sare ku jiro waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin barkee maba u samaysnayn waqti nimeed waqtiga ay dhibaateeyeen marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og daahir baawurka wuxuu qaadaa afar shan qof oo qaada baa ugu badnaan aniga waan sheegay haddaa dhegaysatay oo ku naqatid maxay ahayd ha noolaato waxaan ku iri markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen qofna hore oo markii hore isaga u sii saarnay oo fologu uu yahay aan jeclahay barkee wuxuu dhahay folow waraa folow waraa folow magacaas ma iga fuqin xataa waa sii sheegay intaada adiga daahir u keenin waxa in humaaga la socdaaddaraaaayeen ha laakiin waxaan dareemay anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemay ilaa qofku markay ka dheer yihiin adiguna qof yaroo gaaban tahay markaas dad iga koreeyay ahaayeen mogtahay oo iga dusheeda taagan marka wax ka badan ayagaan u haystay barkee waan shoogay waan naxay ma filanaynin gurigaagaad u socotaaha islahaa waaga kuugu baryi doonaa adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyane waxaana kugu dhici doona ama masiibadaana rabbi kuu idmay qalbigayga kumayso qorneyn waxay igu noqotay wax mufaajaawaabanahay saddex mohohe hal io hala ay soo galaan ku dhahay waaba sheegay si fiican u dhegayso laba qofaa labada dhinac ay soo gashay laakiin inay qof kala waceen oo folowga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay saasaan dareemay macnaha ilen waxaan tirada badan le iyo waxaan igu soo habsaday korki iga dhegdheganoo ijiijiiday boqol waa igala badnaaye 100 waa igala badnaaye markaad waxaa la haashay goof jooge oohasuu kuu geliyay inaad jeclaad naagsan u sheegay saasuu ku yiri aflagaado naagtan kama harayso ninkan way jeceshahay ninkan warkiisay wadaa yacni dignitigeyga iyo karaamadeydii waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan way jeceshahay waana he is the master minderka ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay waa isaga kufsigaagiiln isagaan aqaan yaan aqaanaa kale yaa ikeeni karo yaa ikeeni ninka labaad ku soco okay axmanuura kuu soo haray axmanuur isagana wiilasha dhalinyarada oo holodaag imaadoo ka mid ahaa jira haye gaari cad uu wadan jiray oo ragaato gaariga magaciisa xataa ragaataa la dhahaa anaga gaariyaasha magacyadoodu waa naqaana baabuurta cadcadna waaba ogeed bakreesiida iyo hebelow iyo karoola iyo hebel wuxuu wataa hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo xlow wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirna ninkaa nin ragaato watou ahaa oo dhir badan aadna u dheer haddaan xasuustayda dib u celiyo isma lahayn habeenkii mugdi ahaanta kadis ku soo galay labada daaqadood moogtahay isma lahayn axmanuuraa ku jiro isagaanba raadin jiray axmanuur yaa yaqaano goof joogow saaxiib la ahaa jiray inaan weydiiyey wiilashii dhibaateeyaan rabaa aan facebookyadeeda ku qori jiray daahir adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa cajiib ilaaha iga sareeya facebookyga dib hasoomaaliyamaqlaaxkabadaana waa cajiib wallaahi waxaynu keeni karnaa kiisaska soomaaliya ka dhacay oo dhan baynu keeni karnaa maxkamadaani haddaad taageertaan caawa saafi baad aragteen wallahi waxaan keeni karaa
بقول يسديت يسدح جبلود أو لكفصري أو عا وضع يغسك ذا كير كلا واي ما نايان حد أول حد أول شيء ويا إيرك أصلاً كان إيش شيء كان قارك ميد أيدهن هبلاي ولا كفصري هبلاي ولا كفصري ما قاعد يدي وصوت بحرات شو واجب محمد يا ترى ترى قبلها والرجل دكان يا قبلها دكان مش لا ذهول ذاك كل جودة الكفصري قبل هالك أبو وحى السونتا أو سفي عن ورئيسة علم جولد ورئيسه بركنا محمد سياد بروحه ده هديح تويل كي يقوي هلا توكتو أمرك صارك واكاسة مركب كفصك فراح كبا حي وقبله لو ذا كفصري ووحى لي الوحى لكم سجري خراكيشي محمد سياد بس كله عين إيه قوستي قبله هو ذا عيال لكم سجري ولا ربي حجر هبيكي وحى كله وحى كله ده عظيم بوليسكو عبسي وحي قبل جرين باليني أخو صابسن درق وحاجة مرسلها يا مريحان كو قاد بيقولي بالدولدو وصيرك ماليدي كأحيان يمدحوينها دالك مالووش يا قداحر عذي الرضي إنو من بوليس أها من ملتري أها أوسيتك ملتريك عنتد الدولة وهي سنجري إساقو أح إن محي إهت إن فول محو أها أبتقي وحو أها كابتن كابتن وعدافي أنا مكلاقاني إن سيتك ملتريك دولو او اديركي او كاها مخي هيتو او حكومي جيره اديركي لباد ابه لا دشي وا دنتين لبدبا كو ال شباب بدله هدا دو دنتي و هو اه بوليس و اه خرده اوتوتده marka hadaynu waxay ahayd in yani waxaan kaaga wada hadalka ku keenay hadii aan waagas afka furto يعني ما أهين خف كوهن قوبيسو إن دات كان إني شاكتو لكن نحذنتي إيه شاقي إيه غردين إيه إنان إسو قوري وايبو سافيا لكوبصدي أنا ماانت ملايين سوماليد كورشي غاي ها ماركا وحالي يدي سراكيل ما دام علموه إيدا لي وحكو سجري يا داتكو حكو سجري وحكو جري نين لي جري مايكل ومحمش اسماعيل دا لكو جري وحكو جري كميدا محمد عبدالله فرماجا كو جري waxa ku jiray xoosh kibri wiilkiisa kamid ah dadka kufsiga badan geysan jiray oo liiska lagu hayo cadeynta lagu hayo marka waxa ku jiray abdullahi boolkan ahmed nur jugahan follow ninka kufsiga ugu badan geysto waha aabihiina nin deeska wuxuu ahaa iska dirbujiifo madbacada qaar ku shaqay jiray laakiin marka damaan darawal baa noqon marka horna engineer ka ahaa madbacada qaranka marka ee waa la wada kufsaday gabadha oo dhalay ee abwaanka hadii kala waxaan lahaa ahay Ares Isa Kaashi Ares Isa Kaashi gabadhiisi farmaajahan iyo kufsaday waa la yahay Virginia Jinya ku dhacay la yiri maxamed xoosha kamid ah dadkii kufsaday maxamed xoosha xooshki brewilkiisi waa waashay ee waxa ku jiray jiiska oo Michael Cheese oo jiiska maaliyadda wasiirka maaliyadda wiilkiisa ayaa ku jiray ee kana ku waana ku jiray waa badnaan adiga dad baan ahaayeen gabadha Ares Isa la kufsaday hadda gabadhan soo gasho durbaantaha oo leh xaliimad diiriye oo harikubka la jiray farmaajii ayaa kufsadeen way fuuleen hadden ad way oo aanan macnaha lahayn wixii marka waagaas iska heed ciyaalkaas oo dhan khaasi ahayn farmaajina ciyaal wuxuu ahaa ciyaal hordaag oo ahaa marka damana waa bari u dagay ay dagayeen marka waxa weey kolay nin walba wuxuu geysto waa kasoo bixaysa oo umada Ilaahay qof walba geedko abuurto gorana anigu isma lahayn maanta ka hor imaanayay حد ما دعوي كرب ما أنا كحالي كرب تاس عيب يقول نقول المهي قد داون عيا هوا يا النقضي المهي قد داون عيا فرما جاء كفصلي يوم جيسا مايكل جيسا كفصلي يوم محمد حوشا كفصلي ما ده كرب مركز دل كان إنسان صومري هير كان صومري دواتها صومري وحالة قبلها صوماليات الله أبوك ديو حقه الله أصول صار سو كما درنا وحي دقالة دي كدن بينا 1991 up to today إلا ما أنت وكدر أنت أردت أنيقا وحامر قاتكا هاي قبليه قبيل كلا نوح محمود أما قال قراح قبليه اللي جري قبلها سي مركي دقالة كدن عايز سوحان الله كفصد رقو دين انت اسكولك محمد على سوقي ألا
أيوة تاس واب حقيقة جرتو خبريرت عدة فملك كم إذا أيام حتى انتي بابور كسر راعين عند حدا لو قبصد أيقوب بدن إذا قفوين هيد أبي جبت نساء إسل السعودين أبيه لوقا لاستاجي جبت نجس كسلوجيت أبيه يتاجن أيام مشي لجو لكن كوفسياس وكوفسياس أو قلقلها لو سمي وكيمت داهر ee sabool midii jiro galgalaha ee ibraah jiruhu ayaa waxay bilaabeen qorlo inta istaagaan in gabdhaha abgaal ay kufsadaan oo baawrka ay kala digaan oo la rugu shido halkaas ay carada ee cil kufsi ka bilaabtay markii dalka ay soo gashay ee kuul dhig jiray shaalaydi shaalaydi ayaa gabdhihi galgalada xog kufsada markaa yaani waa arsasho calashan vendetta dhan ah vendetta sidoo kale rag bay laayeen waa tii ay soo weereen afarta tuulo iraaga eel ee gubeen markaas ayaa idana looga argoosanay gaalgalaha amnu maxamuudka oo ragoodi xamar bakra soo galay iskuulka maxamuud axmed cali soo geeyay lagu laayay 100 dhin waxa kamid ah dadka laayay maajo koogan hadda abihi ayaa ku jiray dadka lagu dilay meesha maya waxa dhacay jariimo la dhahay yani waxa dhacay wax aan bina aadanimada ka baxsan laakiin waxaan barabaaba jeneralkaaga qeyr Allah siiyo inuu noqdo in lagu heel garoobo gabdhuhu ku caafimaadaan cid walbo la dulmiyo ku caafimaad wiil iyo gabarba wiil iyo gabar